Wifti Balladan u hogamini ya Maayirka magaalada Turki ee waddanka Finland oo horka aya Maayirka magaalada Burco ku xigeenkiisa iyo xubnaha xildhibaanka deegaanka Burco ah ayaa Kormeer indhaindhayna ku soo maray mashaariic horumarineed oo ka hirgalay gobolkani Togdheer iyo sidoo kale kuwa ay xilligani dawladda hoose degmada Burco ka wado gudaha magaalada Burco waxana goobaha ay mareen kamid ah ilaa shan wado ay xilligani dawladda hoose Burco wado iyo kuwa dhamaaday dhismaha xiriirta cusub ee Burco gabagabo ku dhow maxjarka xanaaneynta xoolaha cusbitaalka dhimirka ee Burco xarunta ururka Sayfo iyo jaamacadda magaalada Burco isagoo sidoo kale intii ku guday jiray kormeerkiisa si guud ugu soo wareegay magaalada Burco Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo ku xigeenkiisa Maxamed Xasan oo sharaxaad ka siinayay goob kasta istaagaan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan waftigan uu hoggaaminayo Maayirka magaalada Turki ee dalka Finland boqoshadii sanina ay noqonayso mid taariikhi ah waxay ku codsadeen Maayirka inuu xiriir toos ah ay wada yeeshaan labada magaalo diyaar ugu yihiin maanta isaga laftiisa waxa uu kordhay waa aragnimo iyo aqoon Soomaaliya aan ku haysano maanta uu kordhay waan ugu mahadnaqayna kun jeer baan u mahadnaqayna in yaani uu boqoshada noogu yimi ayar inaannu Turkiga iyo Burco ay noqoto laba magaalo oo mataana ah wax badan baanu qabsanay Maayirka magaalada Turki ee dalka Finland Saba ayaa isaguna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaantika Soomaaliland waa dul urdin ah buu yiri oo ku tallaabsaday horumar la taaban karo waxaana ka shaqayn doonaa buu yiri sidaan beesha caalamka ugu gudbin lahaa horumarka taaba galay ee Soomaaliland waxa uu Maayirka magaalada Burco uga mahadceliyay soo dhawaynta qiimaha leh ee uu sameeyeen isagoona ballan qaaday inuu gashan doono liiska magaalooyinka ugu horeeya ee la shaqeeyo Ja mulla on tehtävä ensinnäkin viedä tuonne Eurooppaan Suomeen, että Somalin maa ei ole yhtä kuin Somalia. Enää Jyrbi ja Finland Bosch, enää Somalia, enää nehän Somalia. Ensi viikolla olen Brysselissä ja varmaan vien myös sinne. Viikka, se on saada Bryssel Panchoga. Suvien mennä jään asemalla Jyrbi. Rooda Xasan oo kamid ah xubnaha deegaanka ee magaalada Turki ayaa iyaduna mahadnaq ballaaran u soo jeedisay dawladda hoose Burco iyo guud ahaan gobolladii kala duwanaa ay soo mareen sidii aan hagaajinta lahayn ee loo soo dhaweeyay waxaana ay ballan qaaday inay halkaasii ka sii wadi doonto dadaalkeeda waftigani ka socda magaalada Turki ee dalka Finland oo ay kormeerkani ku helinayeen Maayirka magaalada Burco ku xigeenkiisa iyo xubnaha ka tirsan xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ku soo dhaweeyay mashruucaha waxtar kale ee dawladda hoose degmada Burco ka hirgelisay gudaha magaalada Burco waxa Cabdi Faarax Cabdullaahi TV qaranka Soomaaliland